maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 1 January sanadka 2026 ayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si rasmi ah ula wareegtay xilka madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ah xil sharafeed muhiim ah oo muujinaya doorka sii kordhay ee Soomaaliya ku leedahay fagaarayaasha caalamiga ah. xilka madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ah mid si bil ah ugu wareega 15 xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyadoo dal kasta uu mar xilkaasi qabtay intuu xubinimada ku jiro. Soomaaliya ayaa xilkan la wareegtay kadib markuu ka degay markaasi madaxweynaha Golaha Ammaanka oo ka soo jeeday wadanka Slovenia. inta ay hayso xilkan Soomaaliya ayaa yeelan doonta mas'uuliyadda hogaaminta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, dejinta ajendayaasha iyo isku dubaridka doodaha la xiriira arrimaha nabadda iyo ammaanka caalamka. waxaa sidoo kale la filayaa in Soomaaliya ay mudnaan siiso arrimaha ay ka mid yihiin xasiloonida Geeska Afrika, la dagaalanka argagixisada iyo adkeynta sharciga caalamiga ah. Tallaabadan ayaa loo arkaa guul diblomaasiyadeed oo soo hoyatay Soomaaliya, taasoo muujinaysa kalsoonida beesha caalamka ay ku qabto ka qaybgalka iyo mas'uuliyadda dalka ee go'aanada muhiimka ah ee caalamiga ah.